ان aad baan idinka mahadcelinaynaa ان achievida iyo aqbaladaadna soo aqbasheen ان kulankan idinku yeernay anoo dhamaantiin ان mahadnaq idin siinaya ugu horeeyo maayirka kuxigeenka hogayaha ان xildhibaanada ان dhamaantood ان gudoomiyaha ان rugta ganacsiga ان jamaal ganacsada xasan ان sheekh cabdirasaaq صنعاني يا دمان وضياشة سيدا أودا يهين إن حفلة دي نكا سوقيب غلي ورلاباد وحاذن لا يحي سونا دوادة وادنو كوما هات سنتيهين إما شاها نوتي مادين إن رنتي أنا قو آه قدومي فولين تهاية دا الهدى عبد الناصر ريد محمد رقب بدن كودو مقعيقا ويقرانا يان إن مانتا وچيدا دان رنتي نكو يارني وحي هيد إنانو أدنا لا ركتان وحياباهن أن ودن كسو كرديني gaar ahaan caasimadda iyo gobolka iyadoo guud ahaan hay'adda alhuda ay tahay hay'ad wadani ah oo muddo soo shaqeynaysay waxaanu shaqada soo bilownay 49kii minkii wadanka uu burburka u ahaa laakiin ujeedada maanta aanu nimid iyadoo masiirkii waxbarashadeenu soo wadnay oo markii hore ku soo bilownay dugsi hoose markii dambe dhexe u gudbay dugsi sare u gudbay maanta inaanu sameeyno jaamacad aanu qaabkaad arkaysaan u dhisnay waxaanu idinku yeernay maanta inaad nala aragtaan laba qof baan fishinkooda la yaabaa midna waa Cabdalle oo gurigii aabihii uu ku koriyay intuu Dooxo ka yimid yidhi waxaan ka dhigayaa iskuul iskuulada waa kuwa halkaa maraya fishinka bini'aadamku waxa weeyaan waa cajaayib taan idin la yaanu fishinkii baan ka arkaa golahiina deegaanka anuu mayroon oran maayo tiim baan arkaa tiimka ilaahay waxaan ka rajaynayaa tiimkii development ku dalkan u baahnaa dhalinyay inaan noqotaan marka hore horta waa mahadnaqaynaayo hay'addan martiqaadkan maanta ay sameysay runtii waa u mahadnaqaynaa waa ilbaxnimo baa ku jirta waxaan kaloo muddo uga mahadnaqaynaa marxaladdan ay maanta marayaan oo jaamacadda iyo quruxdeedii aynu arkayno anigu waxaan ka mid ahay iskuulka imika xasan bulbulsheega iyo 4 maqsinaha gurigaasi 5 maqsinaha garmaaye carruurteeda labada waa inoo kasii ka bilaabeen waxaan jarno waan wahay iskuulka ayro 4 maqsina magaalada dii iskuul weyn bay jirin runtii halkaas ay ka bilaabeen demaantana waxay marayaan inaan jaamacaddii joogno oo quruxdeeda arkaysaan oo horumar weyn waa ugu duceynaynaa gudoomiyahooda Sheekh Cabdalla ilaahay insha Allah bisaanka xasaladka ugu daro waxyaabo badan oo ay qabteen oo ay sheegeen oo arkaysaan runtii waana dalka oo dhan nin bari oo u dambeeya laascaanood ilaa saylac waana hay-ad runtii aad iyo aad u waxtar badan waftigan maanta dee maayarku hogaaminaya maayar ku-xigeenku waa ii sharaf ariga gaara degmadaydii axmed dagax project weyne ka fulisay hay-adda alhuda ay nagala soo qayb galaan hay-adda alhuda iyo madaxdeeda wax weyn oo aad qabateen baad halkan naga tusteen oo ah arrimo khayriya bulshadana ku saabsan masaajidadii waxbarashadii iyo caafimaadkaba waxaan idinka codsanayaa inaad qorshahiin iyo barnaamijyadiin aad ku dartaan baahi badanoo bulshadu qabto arrimaha bulshada oo ay ka mid tahay wadooyinku kow ka yihiin oo iyaduna arrisadaqa cidda donoriska khayrka aad ka soo qaadaan lacagta ama ha noqoto dadkeena muslimiinta waddanka ama dad kale khayrka qaba dibadaha aad ku qancin kartaan in bal wadooyinkana aad inoo gelisaan lacagta anagaa nagala shaqaysaan taa inaad qorshiina ku darsataan baahiyaha kale bulshada inuu baahan tahay waa shaqa abuurka dhalinyarada oo iyaduna aafo badan oo maanta waddankeena ka jirta taana waynu ka wada shaqayn karnaa idinkana idin noqonaysa khayrigii aad wadeen haddii iskuul farsamo gacmeed lagu barto aad aynu wada samayno shaqa abuurka qayb bay ka qaadanaysaa baahiyaha kale dhalinyarada haysta iyaguna waa goobahoodii entertainmentka iyo caafimaadka bay ka heli lahaayeen ee garoomada xaafadanuna hargeysa maanta waxaa jira dhulkiina aanaan u yimin karin anagu marka taasoo kalena inaad qorshahaad ku darsataan oo dhammaantood dee hoos imanayso uun arrimahan bulshada aad ka shaqaysaan.
الهدى وحويا هنوم بيوضه الهدى معنيه ذو حويا وهنون إلهي حين هنونيو تبتو توصلنا الله إنه وهنونيو شقضا يمقع دي الهدى كم وضنا إلهي سومالي لان هو بركيو حويا برشدين انت وقوبة دمك عن تكوهسا دي أرضي نغطو يهدي أقوى من نغطوبة يهدي نغطو إن دتك إن دهلا دجهلا إذا برشدي إن أنت قوم مهم سنة دقون نقوله مركا سجود الهدى وأنه ما هاد عنا يا إن هرجي سنة ده هرجي سجود هان هرتوا نكسر ويننا ده أنك استا يكورنا كستوا ولي من الهدى حويا الصدقات كاسي ما ملكي ده وسوى ناكسن دتك لوجرسيو فوحى ما أنت إن شام عدا aynu maanta halka hortayda taala aynu fadhino anaga maanta hore nidiinimina oo ku farxay maanta iyadoo dhamaad ku dhaw inaan imaadno ku si farxayna binaadam kuna waa uun in waxa qabiida ah uun ku farxayna arkaansa wax uga sheegan iyo dad ku farxa waxa wanaagsan ee qabsooma fashaad isuu farxad dunyada أدينا إلهي بنكو دينا يا علماء ذكر يا أساسية بق إن إلهي دين بيجينا نكو دافو لا دوية كمرة بتاعنا شننا الله يدنكو سيو تعبك جل نسان وحاوم ذكر الحياة وما دور نبأ أولستان هتقارو ميدان دسين لنا اللي قاعد لين مايو نقول بدي وحاون أدميشن كيسين صعد صلا لقبله وحديكته وحبرته قف نغضه وما دافعه حن الله كبر يا إن شام عدل نون غطوا إن دت شامعينا وإلهي قرنا يا ومدى دحو نغون كرا ومدى مركي مسؤول نغضان ما ندو إلى عليا وتشيلا وإلى عليا خرمر سمين كرا أقويها العلم باري سمين ولفق رب رلو مسك ومدى هيستحلو هلا سيني سيهنو هلا بورا حللك نلش ومدى وحلق قبدليو إنشيني الرو إنوردي سابدالكن يا معلمي وانا اكسنا اوبتك وحنا برتاوا انت هابين الى هيك سو صارو اي ميل بركيسن نقط شعاد بركيسن نقط او صور كده شدو قروح بدن يا دسبيدو قروح بدن يا قفصا او قروح بدن او غديس يا كركيس مسخخدا كقروح بدن ان الى هي ايدين سورق لهانك سبحانه